todobaatan ilix sana guuradii kasoo wareegatay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 15ka May ayaa maanta waxa lagu xusay magaalada Tambaydhabo ee xarunta gumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaflad heer sare loo soo agaasimay isla markaana ay kasoo shaqeeyeen ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed qaar kamid ah golaha wasiirada uu hoggaaminayo wasiirka dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed gudoomiyasha ururada dhalinyarada gobolka degmada gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Tambaydhabo ee xarunta gumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan waxa ay ka dhacday hotel horyaal ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo waxaana xaflada si diirin ugu soo shaqeeyay dhammaan dhalinyarada qaybahoodii kala duwan oo ah dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaflada ayaa ugu horreyntii waxa goobta khudbada kala duwan ka soo jeediyay dhammaan marti sharafti ka soo qayb gashay runtii geed horta muhiimadda way waayaan in la xusto maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waan meeluun ku xusayna Baydhabo taas darteed way sii sheegay laakiin ugu horreeyay fokaas aasiyan gudoomihii Maxamed Sheekh Sagaabtiin reer Koonfur Galbeed ahay hortaas waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kasoo qayb galay xafladdaasi dhalinyarada yimuna ogaanu meeniga dhalinyarada meeniga aha dhaqan tisos dunida sidda resource ha jira human resource financial resource iyo material resource human resource ka madamna geed dhalinyarada waaweyn tamana lama boqolkii ba toddobaad kun shan dhalinyaro geed Soomaali kaliya inuu nambar ahaan in sheegna qayb fayla ahaan in oo unan ogaana xaqad ahaan waxaa gabagabadii goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Cali Dhuux iyada oo sidoo kale uu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Abdiqaadir Shariif Sheekh Xunaamay oo ah in ay ka shaqeyso horumarinta dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wiilal iyo gabdhaha quruxda badan ee horteeda fadhiyaan waxay maanta farxad iigu tahay in aniga ka wasiir ahaan aan arko dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faraxsan ka wada shaqaynayaan midnimada iyo dowladnimada deegaanka ka curatay ayaga oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo soo dhaweynta dowladnimada wasaaradda la taliyaha iyo dhammaan shaqaalaha wasiir ku-xigeenka oo naga maqan isagana laakiin aan arkay inuu aada ugu taagnaa waxaa qabsoomidda kulanka xafladda runtii aad aan uga mahadinaa dadkii soo abaabulay halku dhiga fiican oo loo bixiyana dhudhun iyo xoog dhalinyarada ayaa iyo dhalinyarada inay leeyihiin waxa waa insha allah dhudhunkaasi xooggaas dhalinyarada inuu noqdo ku loogu talagalay in wax loogu dhiso uusan noqon in wax loogu talagalay in wax lagu burburiyo runtii waxaan jeclaan lahaa halku dhigaasi maanta naftirkiisa waxa waa qofka in loo muujiyo inuu cudud jirta inuu yahay cududdaas waxaa ka muhiimsan qofka naftirkiisa in loo muujiyo la dareensiiyo doorka uu ku yeelan karo uu ka qaadan karo ama ku yeelan karo horumarinta dalka goobta ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado iyo sheekooyin ka turjumaya ahamiyadda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dowladda iyo guud ahaanba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka looga baahan yahay inay garab istaagaan dhalinta Soomaaliyeed maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada isla markaana ay tahay Soomaaliya 75% dhalinyaro waxaana ay ahayd xafladda mid guud ahaanba ka duwan xafladihii horey ugu dhici jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ay ahayd mid xamaasad diiran ay leedahay isla markaana dhalinyarada aad ay ugu hami dheeraayeen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya antoodi badan ay noqoto dhalinyaro Soomaaliyeed isla markaana xilka ay qabtaan sidoo kalena ay ku faanayeen in sanadkan sanadkiis ay ahaato xaflad waxyaabo badan kaga duwan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira Xasan Cali Daawud Xasan Shalare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo